علمك وحرية طرفك هل شبه كل تعاي حيو بشد وحكام غير هاي بنتي سهولم وحان هاي ستويا الضيعين حكاقي هاي بدي شرفي هاتي يوم مقور تدع ربي كاقر ديقي الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يلهكني ومقبحيها ستار تي في ويدين كيمانية مقاردة هرقيسة برامجك أداون دون تاوحويا متكم إذا برامج دو باهيو مقبحيها ستار تي في وبرامجك الدوركا قون تايا قوينهنك عوا قيبتاي نوفر لنهنتي يدو آلا بسيدا دو قبرتين برامجكا aanu lama kamida aqoonta falanqaynoon hadba martideeda marka nooc suuman aanu kala sheekaysano dhinaca aqoonta ama laanta ay aqoonta ka sii doorteen ee ay u adeegaan ay nolosha bulshadana kula falgaleen martida caawa inagoo isbaran doona runtii marka ugu horeysa aan soo dhaweeyo martida caawa barnaamijka inaga la qayb qaadan doonta dhinacayga bidix waxa fadhiya dr maxamed umar boobe dhinacayga midigna waxa fadhiya walaal maxamed yaasiin Abdirahman martida si gaar ah isu baran doona saacadaha soo socdana waxaan ka sheekaysan doona wax qabadkooda ee dhinaca aqoonta ku saleysan ee aan iskiin baro runtii mar kale wax qabadkooda iyagoo waliba iyagu inala wadaagi doona iyagoo si faahfaahin doona in hadii aan su'aasha ugu horeysa ku bilaabo ama inta aynan weydiintaba gelin ugu horeyn horta aan idinku soo dhaweeyo martidayda qiimaha badan guud ahaan muqbahiya Star TV iyo gaar ahaan barnaamijka doorka aqoonta iyo aqoonyahanka Dr. Maxamed Boobe. Waad mahadsantahay walaal Khadra aan doonahay aad iyo aad baan mahadsantahay mar kale. Adiga mudan walaal weyn isku soo laaban doonaa Dr. Walaal Maxamed aan kugu soo dhaweeyo adigana sidoo kale muqbahiya Star TV iyo barnaamijka doorka aqoonta iyo aqoonyahanka. Waad mahadsantahay walaal, aad baan mahadsantahay. Idinka mudan walaal runtii in Dr. waxa aad dooratay xaqiiqdii hadii aynu taabano iyadoo sababtaadu dooratay iyo waxyaabihii kugu riixay aad noo yara in maaragtay noo yara taaban doonto in aqoonta iyada oo ballaaran mid ka mid a laf dhabarta aqoonta ayaad runtii dooratay inaad waqtigaaga geliso noloshaada in badan cimri badan aad ku bixiso haddana aad kula falgashaa bulshadaada bal markii ugu horreysay haddii aad in yar noo taabato waxyaabihii kugu dhaliyey inaad aqoonta caafimaadka ee dhaktarnimada oo keensatay ereygana nimankaba kugu yeedhayno inaad doorato haddii aad nala wadaagto dhaktar بسم الله الرحمن الرحيم رتي سؤال شو سؤال وناسن تذكر بدن كود مرك اللي يراه الله محارة ترى نقطة هي صعبة بحيان رتي أنا قلت شعرينا كرون شيء قصة صعبتي أنا قلت لا يبي يكون نقطة تامي بي by accident من أرتان ودكتور كنا قلنا choice عن سمي يي وأنا كل همي أنا دكتور نقطة ما هي أنا إنجينيرين بار بين أنا نقطة وأنا كل ناسنا ما أدري كحساتي في سكيس كيو مركز واحد عضينا si absay dentalia markii ay isku bedelo aniga ka wayay jaamacad aan u baxay generikan ka baran lahaa dadna waxaan ismaahay dhaqtarnimada soo raay mar dambe ayaan ogaaday faa'iidada ay dhaqtarnimadu lahayd iyo in ilaahay halkii wanaagsanayd ii dooray aniga ku dhidhay aad iyo aad ugu soo baxay oo ku fiicnaa marka anigu oran maayeen ilaa yaraantii baan ku soo hamiyay sidaas ahayd injineerka laftiisa waa isla su'aal kale dhaqtar maxaa kugu riixay baad soo lahayd injineerinka horta kulliba dadku markay yaryihiin waxay iska leeyihiin fantasies ama dreams waxyaaba ay iska jeclaadaan baa jira aniga waxaaba injineerka igu kalifa wax kamid waxaan ku wanaagsanaa xisaabta fiisigiska maadooyinka wixii xisaab galo dhan runtii champion baan ku ahaa markaan waxbarashada ku jiray marka hadii jeclaan dadhigahaaba lagu ridaya haddaad waxaan ku wanaagsantahay waxaasad noqonaysaa
iyo injineerada markaa horeba taytalada Soomaalida aan aad u yar jacaynay marka oo aad baan runtii dream ka yahay inaan injineer noqdo oo wax design gareeyo oo wax dhiso oo mashaallah aad baad maasantay dr waan ku soo laaban doonaa su'aalo kale maxamed yasiin walaal adiga laftaadu mowduuc ama cilmi ka yara duwan aqoontana in imika dalkeenna xiisayno ayaad baratay aqoonta deegaanka jaamacadda uu aaday maxaa ka duwan baad socon kartaa marka la eego mawaadiicda ay soomaalidu ama dhalinyarada kula midka ay xiisayaan ee dhakhtarnimada injineerka sidii imika dhakhtarkiina la wadaagay maxaa ka duwan deegaanka halka aad uga eegtay baad socon kartaa ugu horeyn aad baad walaal horta umaadsantahay waxaa la yaab leh maxamed oo ila fadhiya inuu injineerinka jeclaa aniguna saas baan u jeclaa injineerinka inaan barto laakiin aniga waxa iga leexiyey runtii markii aan ahaa dugsiga sare markaan ku jiray waqtiga waxaan ku jiray sanadkii ugu dambeeyey ee fasalkii afraad maalin maalmaha ka mid a aniga iyo nin aanu saaxiib nahay oo classmaidena ahayno aan wada dadaali jirnayo ayaa maamulihii yidhi waxaad ka qayb galaysaan seminaar ama aqoon iswaydaarsi dabeeta waxaa dhacday aqoon iswaydaarsiku maalin keliyu ahaa arrimaha deegaanka ayuu ka hadlayey anigu weligey markaa meel deegaan lagaga hadlayo iyo meel lagaga hadlayo arrimahaas wixii khuseeyo iyo markii ugu horreysay bay ahayd marka waxaan xasuustaa markaa waqtigaa laba muuqaal oo ka kooban baa runtii halkaa lagu soo bandhigay labadaa muuqaal muuqaalkii hore wuxuu ka warramayey gabadh kenya u dhalatay wangara misai la yidhaa oo ilaa 30 million oo geed beertay howl weyn waddankeega ka qabatay waddankeegana waxaa ka jiray runtii daimaka sidan inaga aynu dhirta u goynay ee loo qeelayay unbay ficil iyadu u bedeshoy wixii lalahaa waa xal unbay runtii iyadu keentay oo ay la tacaashay deetana waxaa markaa dee ilaa sanado badan ay waday waxaa noqday waddankii waddan runtii isbedela oo cagaar noqda waxaa ku xigay markaa muuqaalka muuqaal labaad oo kale oo isna somalilan ka warramayey kaasoo markaa ah ka aniga itaabtay runtii igu dhaliyay inaan deegaanka barto muuqaalkaasi waxaan ku xasuustay waxaa ka mid ahaa in somalilan deegaankeegu uu yahay deegaan u dhashay adunu halkay ka keeneen markaa muuqaalka laakiin u dhashay oo la yidhaahdo saxara oo eeke ama waxaasi maarid la yidhaa deegaan burbursan deegaan had iyo goor abaara jiraan marka anigu maskaxdeeda waxaa kusoo dhacday waqtigaa 7 sano ka hor 8 sano ka hor secondary ahaa in intii ka horreysayna abaaru lahada lahayn jiray marka waxaan ka fikiray oo bedelay muuqaalka runtii wixii aan u socday ee ahayd inaan barto markaan secondaryga dhambeeyo inaan jaamacad markaan galo dee engineering galo sidaa doctoorka guriyo iyo naqshado cusub dee aan keeno waan ka leexday runtii maskaxdaydiiba waxa isku qabsaday labadii kii aniga runtii xanuunka aan dareemay iyo dhibaatada dalka taalla iyo kii aan jeclaa marka waxaan go-aansaday inaan jihadan dhabta ah ee waddanka aan wax ka qaban karo oon aqoontan barto nasiib baan u yeeshay markaa jaamacaddii hargeysa oo cilmigaas yaalla inaan waddankii aan ku barto oo aan qaato maasha allah runtii waa falcelin qurux badan oo mararka qaar nolosha sidaad u rabto waxaa ka dhow inaad ka falceliso dareenkaaga oo wax taabteen oo aad dabadeedna aad ka falceliso aad falcelin ka samayso aad baad umahadsantay walaal maxamed waan kugu soo laaban doonaa doctor maraynu sheekaysanay imikana aad noo yara taabatay inaad maadooyinka aad si guud aqoonta ugu fiicnayd waxbarashada markii aad dugsiga ku jirtay gaar ahaan xisaabta iyo fisigiska waxaan ka warqabnaa muddo dheer xilligii ardaynimada inaad lacag la-aan kusoo dhiganayso ay keentay dee aqoontaada iyo firfircoonidaada muddada intaa leeg ee aad kusoo dhiganaysay aqoontaa ardaynimo ee weliba lacagta badan ku baxda mararka qaar ila heer jaamacadeed gaadhay iyadoo heerkaa jaamacadeedna aad si gaara inoogu yara taaban doonto maxay ka bedeshay shaqsiyadda doctor maxamed baad soron kartaayo keensatay dalka markuu kusoo laabtay inuu ka falceliyo tusaale ahaan horta anigu waxaan ahaa generationkan la dhashay ama kastoon horteed dhashay haddana dee la jaan qaaday dhalashadii somaliland marka dalibteedana waanu la wadaagnay somaliland oo labadii jeera laqaxayna waanu qaxna nooga yaray markii dambena somaliland progresskii ay samaysay unbay nolosheedana samaysay marka anigu intii somaliland jirtay fursad aan helay waxay ahayd inaan waxbarashadii aan barto at the same time waxaan nasiib u helay inaanan lacag ka bixin waxbarashadii secondaryadii jaamacaddiiba marka
نصیب کاس و سومالان سید گودیله کسکو یه دادکی ده سید گارکای گان قبطیانو و آن رو تو کمه دلیلیو مرکا وحید یعنی یکی بدشه یو دالس این ده سیدی فحلی مده هیده و حلی یو قبط این آن آنها وحیدیو مرکا آنگه درن کده گارک وحید دینی که قانت لولیه هی دین تلولیه هی با آنها ود سومالان مدت کواد بیگله مرکا مرور بارته این مرور بان وان درمی ده تاس و کدود ون داد کی کلاه دیم و ولی تو دامع دو جه سومس آن و تا قام بایگو مان. مخصوصاً. دکتر مکی ات صلا بتهی این محیط توی واحد گان سته اینا حال کی ارتا قنط نصبر تهی مرکل ایجو ودن کن لعاب بدن بیگویسه هی غدا مرکل تابتو لکن ادو واحد سومسی ارکتی اما ارن تا کدود مقالو اینک عصی مده هواوین ود لفتی واحد آدی قبل کسناگ این مقاله لذا حین کلم مقاله دا این وحیابت کسای ارکتی این حال که اینا تکتار تا ات کبک جد بتو مقاله این کوایین یه دقلها حدت نویر تابت. بسیار حال کوش هجید بحنت درمی مرور بینن حالا فرصت دن ودن کدی وحی علیو مرکی انسیل عدل کوایمیت واحد عضی این فرصتیه وجوهریه صهر مرا. ای هنگالال این آشکا آنو تگای نکت. داد بدانو ایلا می دو لختیر وی تیره نگس. آنو گل اکین و حنی سری. مرکه ارکی اینی میشه چالنچ لیلا هیو داد کی داد دی اد میل اد فک. و میل هن هر تو ریچ کلیرا مرکه عفنات کلیرا حالی. اینی تای. راست فرصت به کوچی چرته مرکه لگای ما تو. این فرصت دیش قدر هد مرکه لگای ما تو. فرصت به کوچی چرته هد ملها گیف به که و کوئلین کرته و مدت. مرکه سری وانه ود عده ولای. کلی شکایت بدن او یاب لدن حیصل دن عکتاب نی و کبوس آمرین انتها چوکتی دیگه که وانو کبوس آلام دان دکتر و نحس دان تادیل های کریگو ولی محمد اقانت از برات قیم ها بدن اولی به این مقال اما فعل قفک لکیمی ای بدشی و چه دادی مستقبل کامارکتی دی آلهاید این فعل بدو بدش دوانه هن برامج بعد آیات هرگلیسی سنت کی تغییر کنتی آنی گنا عادی صوت آبتی ولی به هدیان داوودیاشا لوده دیگه سبب تا آن این کسور رادینی لب دینا شخصی ولی با کتلاق لینا حل مقالد که قبلا رو حکم دهها این وحه فکر دینا آخه تو قرب بدنید داد کل لوده دیگه اما این تو حیران برامج لینا جدی گوش برامج که سنت کدی مرکی و قبسامی حلف دی قبل علیت آما حسیتان که آیه شکوی که نمرتد ودی و حسین مرکاسی امارت حبنه هودی لبدينا خنتي ضد كرب بدينا ويشرين لكن سجاري أنا كشخصية نيتابتين تاسع كانت مركاين عن برامج كيجا عن إذا كسر عسونه عن إذا رأي دينا خنتي إن قوان كات قاد في كم عدد كشيء أتكب أحد يكذب سنة كي تجي وحبت كي قفل عليه سوي ببرامج هذا بحسي شبير كيد بير وحتى ما قلوا سامين كلو قالوا لي السكود هذا نو سو كاي دول تكتب برامج كاس وحدارين هي وشيدو كشيدو إن والله أرتب برامج كاس ووسط شكتي وأمد كميدا وحيابه أن سكوب ديون إن عندلك إن وحيان كقمن كريو أن كقابتو علمي يا قنتي وحيان كسبدي إن مددي أن كشري مركا جامعة دي أن كسب بلابو ده وحنا حقف وصو بريري إن برتو أكون تان كسبدو مركا وحيان كميدا قلك استا من كوح كستا أو أريمها كشقين استا أو اما سیفولنتری اوج شقین است، اما این چه معدد لفت رو که یه وای درتو، او اریم ها کجا شقیم. مگر وقتی این که قلنچ می‌نی، چه معدی از دماغتی، این کوهی یا اوردی یا وحی این کوچر نی اردن، رونتی وای ویسکا وحی نقدم وحی ضعیفه، این وایو اصحابتی قاربا شقین هلای، این قارکود وحی هلای مگران سایه وحبرشد دی بد اوج بحین. نو مرکا وحنا سری بالهاوشان هل کی هکا گهارن این مدام مده آدوقو کد و نیدت کنی سدای وصوت هلاگلاین اینه وبرتان اما وصی ودان هاوشان این سنت که سات چک تیکور ایام وحنا سمی برمامش که این وجودت اوی نو حیدون دو دیبات هت هن این دیبات هن نتو مر ول نلوگم حلن مایو اف یو ده قیلا لوگو حلن مایو یادت که مرول بلغه هلا هدیسی ول بلغه هلا لو حل مایو. آن وحی لام مقتن فعل سامیو. فعل که آن وحی گفته آدنا. آن نسل های مولی بنو وح بدن بات سامیسی. اون با رونتی که گفته علیه.
in muddada sanadka markuu habeenkii uu ciranayay 2017kii ayaa waxaan runtii wata la isku hambalyeeyo in sanadka cusubaha marka anigu waxaan qaar baa qoranaya anigu waan guursanayaa waan ma garanayay miisaankayga dhibanayaa qorshahaas marka aniga qorshahayga ayuu ka mid ahaa inaan 500 geed beero ee magacaana u bixiyo runtii taa isma lahayn dee barnaamij ballaaran buu noqonay waxa dee adigu 500 geed aad ku wato deetana haddana wixii kale aad samayn kartaad samayso saas ahayd laakiin halka maxamed uu waxaad ka maaragtay talgalka uu ahaa adiga shaqsi inaad koox samaysato cid kale u yeedho muu ahayn qorshahaaga shaqsiga buu ku jiray qorshe shaqsi buu ahaa oo aan dee dadkana ku salaamayay habeenka ugu hambalyeynayay oo maadaama dad dhir iyo waxnaygu yaqaaneen qaar badan ba kasoo falceliyeyo sii wado magaraasaa waan kugu hambalyeynayaa marka adu dad badan baa ila soo xidhiidhay waqtigaan bilaabay gobollada dadkii kala soo xidhiidhay baan runtii group noqonay oo qorshahaygii marka aan lahaaye aan ugu talagalay inaan wax sidaan wax u qabanayo ila muuqatay aan la wadaagay runtiina dad badan baa runtii aan isku dareen iyo isku fikir noqonay kuwii baan isla jaanqaadnay oo runtii 500 aan wada wadnay iyo sanadkiina aad fuliseen 2017kii markaa 504 geed bay noqotay markaan qiyaaso waxaan bilownay muddadii bisha 5-teedii January waxaan bilownay dhammaadkiina waxay ahayd bishii December 5-teedii marka waa 12 bilood may gaarin sanad marka waxaan beernay ilaa 504 geed sanadkan qorshihiina waxaad damacsantiin lafteeda waynu isaga soo noqon doonaa aad baad umaadsantay walaal maxamed doctor aqoonta aad dhex gashay aad dooratay miisaan bay leedahay waddankeennuna waddan runtii sida aad sheegtay dee somaliland baa dib loo helayba oo burburkeedii iyo maaragtay duruufo badan oo adigu waddan dagaalo sokeeye ay maaragtay nolosheeda wax badan ka bedeleen baynu kusoo kacaanay welina hadda waynu kacaakufkii baynu ku jirnaa dhinaca noloshana caafimaadku waa laxaadka ama waa lafdhabarta yacni waa meesha ay umadi ka dhaqaaqdo qofna waaba halka uu ka tamariyo oo maaragtay caafimaadku halka ugu dambeysaa oo ilaahay baa laga baryaa caafimaad dhammaystiran iyo cibaado suuban markii aad dalka kusoo laabatay doctor welibaad kasii durugtay magaalooyinkan waaweyn oo dee way isdhaandhaamaan moogtahay meel durugsan tuulo aad ka bilowday runtii waxaan dareemi karaa websitena waad samaysay oo aad qisooyin badan kusoo bandhigtay oon aniguna wax ka akhriyay taa lafteeda waad nala wadaagi doontaa hadda xaalada caafimaad aragtidaada waad nala wadaagi doontaa aad xogogaal runtii u tahay wax badanna ay adiga markaad aqoon leedahay si gaara ku taabanayaan intaynaan intaa u imanin markii aad laabatay ama aad tuulada xingalool ka shaqaynaysay qisooyinkii kusoo mariyay ama dadkii bukaanada ay ku horimanayay kuwii kuugu yaabka badnaa dareenkaaga taabtay maxamed ahaan si gaara kuu taabtay xaaladda waddanka aad sawir dhaba ka qaadatay maxay noqon karaan baad is odhan kartaa olol horta sidaan mar ka qoraaladeeda aan ku baahiyey balonkaas aan ku qoro aan ku sheegay marka waddankaa ka maqnaa waddankan joogay ma ahayn waddan horumaray ee waxaan joogay waddan uganda laydhaa wax ku baranay iyaguna sida markay dadka tareen garaynayaan ama markay dhakhaatiirta soo saarayaan waxay u tababaraan sida qof ka howlgeli doonaa waddan bilaa dhaqaala oo resource poor resource setting waxaanay idhahdaan aninka marka marka anuu fikirkan dalkeena soomaaliland ka haystay wuxuu ahaa dee inuu hooseeyo laakiin wixii aan arkay wax aada uga sii hooseeya marka imaginationkeygiiba dee way ka baxsanayd runtii marka dee xaaladdee caafimaadka dalkeenu runtii sanadkan aada buu uga hooseeyay intii aan rajeynayay waana welina waa sidii runtii dadkii aan la kulmayna waxay kuwa dee waba kuwa ugu sii litaahaano meel aada u fog oo bariga sanaag bari meesha laydhaa weeyaan xingalool waa daabiyad waxoogaa yar leeg aan waddo weyn marin oo laamiy iska geergaan oo kale oon waddooyin badan soo gelin hospitaalka ugu dhowna uu yahay ama ceerigaabo ama buddaan la galo oo boosaaso runtii ilaa 170 kilomitr weyn hospitaalka ugu dhow ee lagu refer garan karo marka xaaladii aan raajina xaajad ka xunbahayd qisooyin badan oo aan midmid intii ugu yaabka badneyd u qoray ayaa jiray waxaan ka xusi karaa qiso igu dhacday markaan ilaa muddo bilaa joogay islaan ama gabadh hooye ah oo uur leh oo ilaa 7 bilood ah ayaa iyada oo bilaa iyadoo miir doorsan ama unconscious markay dhakhtar luqadii dhakhtarta ku hadalno
يلاي كاني مركا مركان عبري دي جيدي ان بلاد برشر كي ما عبري دي جيدا وحوا ان ريكوردبل ان ان لهلي كرين ان مير كيدي نو موجوكين مركا واخا اسكو دينا سو كيو انتي شي بارك يمقنا مركا واخا كو خري فيلم بوينا ما فلوريس بان كو خري لكن نتيجه دي سو بخداي واخا وي نقطاي اتش بي جودي 2.3 marka laba dhibic 3 mg beddelisita waxa weeyaan sida sharciiga caadiga ah inta badan sida anaga noo soo dhigay hooyada halka gaadhay in aanay noolaan karin ba yaa dib ugu dhigaya laakiin way ka duwanay taas iyo way noolayd marka waxaan isku dayay inaan diig go'aan waxa gaadhay inaan diig ku shubo hooyada si ay ugu samaxdo kamada biyo fluidiska sidi waxa uu tirwaa that time when of you to be pushed past was at hal marka diigyan ku shubis laha laba caqabado ay goorin mid waxa ay dadkii oo aanay aaminsanayn meeshaaya daawiyada aan joogay tan galo leeda wiligeed ba ila 6 sano jirta magaalada wiligeed baa qofii lagu mashuulayn marka dadku waxa ay aaminsanayn in diig la soo shubayo in la tago magaalooyin waaweyn iyo meelo cayn kaas oo hospital weyn uu samayn karo dadkii marka ila ku dadkii ila shaqeynay matin nurse kii markaa kaliye tahay iyo dadkii isbitaalka ka joogay intii wax xireen suurtagal maaha een dadkii ehelka u ahaa gabadhana wax xireen suurtagal maaha suurtagal maaha doctor ma agab ahaan bayna u suurtagay mise aqliyan baysan u dhumay waxay leeyihiin halkaneen joogno ayaan ka suurtagal inaan dhaqtarka u qaban karaa qalabkii iyo wixii u baahnaa iyo wixii sheybaaldhad iyo wixii baan haysan markaa suurtagal maaha bay leeyihiin een runtii waxbana way ka jireen oo de waxaan aan ku eegna dhigan ku jeegareynno maan ma jirin meesha meela xanuunadii kama baari karno dhig khatarta gudbinay sidii HIV iyo kale hepatitis iyo kale waxyaabo sheebaar ka aankaas ma samayn karaan marka een blood group iyo kale ama dhigyada nooc uu yahay waan samayn kareynay een haddii marka laakiin kalsooni badan kuma qabin qofkan een sheebaar ka joogaa oo qodob qof aqoontiisu booyagnimo badan ma haysta qalab wanaagsan muhiim inta badan waxaan isku deeri jiray waa aragnimadeeda ama waxaan qofka xanuunsanaya aan ku weydiiyay history iyo mechanical physical examination ka sameeyay iyo wuxuu sheegay inuu ka jiray inta badan hadii ay si waafaq waayeen taydan ku socon jiray marka blood group ugu dhisaade waxaan si sameystay qorshe labaad oo isku hubinayo oo anigu blood group keyga waan garanaya waxaan ahay O positive na universal donor balada idol boo seen kare marka qofkan kala dhigiiso ma baahni hada aan dhigeyga ogaahay idol baan inta dhigaan seen kare waxa taas marka factor ka aan ka sanis iyana waa aqoon kale oo koronay qof gooyn taasi qof marka ninki gabadha qabay baa markii aan qancintii dadka dhuman qancin isku day waxa kaliya uu qancin waxa ay oo nu sheegay xaaladu sayta gabadhaas hadii ana sidaas samayn option ka kaliya haysa taa waxa weeyaan inaanay waagu dawo bariin inaanay noolaan karin yaa shock baa already ku jirta waxaan ku wadaa marka taas waxa hadana anigoo dhaqtara waxa ii saamaxaysa inaan jabiyo ruulkii ahaa ma ka baadhaa HIV-gi ma ka baadhaa hepatitis-ki waxa soo dhan sanaday qofkan seenaya hadda xataa dhiigga ku shubaya duu ku rido sanaday hadana hooyadan helaysa si noolaan laakiin now how was ma saacaday haysata ma inaan go'aan gaaro go'aan degdeg ah ku adkaysto wiiga marka hadii kale aan iyagu sahan damaanad ee masuuliyadina ay qaadan naftaas marka adu adan ku soo koobo dadkii oo dhan markii damaan ku qanciyay sheebaarkii uu soo saaray gabadhii aniga la dhig noqotay ninkii gabadha qabay oo isagana baarnay markii hore ayay la shakiyay iyo aan reer magaal baad yar tahay aniga dhigeygu saafi yahay aniga waxa ku shubaya ayaa isna markaas isagana dhigiisii ba biibu noqday bi positive dadna waxaan ku aniga meegu kalsoonto haa waxa ku shubaya sheekii aad ajiib aan naga dhaxdhacday oo wuxuu yooniyo gabadhan marnayd maabti baan noo hoodi abtigii bay sii de marna sanaag bari adee hayb ahaan de dadka diga wala garay aduun hargeysaad ka timid sidee ku dhacday inaad la dhigno qotana la dhigno qowey agi qabil ku kay ah hagi qaage marka aniguna waan u sheegay oo sharaxaan ku diray ilaa cadaankii midowga ayaa qaar adigii nin cabba isku dhig noqon kara laba nin oo cadaan iyo midow isku dhig noqon kara laba nin cabba kala dhig noqon kara marka waxaan ku diray nagana Soomaaliyeen oo dhamaan magaranaysa spare barka oo isku wada gili karinaa ayaa wax dhiba male ninkii waa sidoo
شكاس ودكت ما كده دحمر اسمه ممكن وليك قبل دي عطوب أيوب بعدين العاوسة واتس قن عند أنت على جي الله ها روتي وحاس ها روتي قبل ده سواح نوتي مدي إلا سجال كيس سواح نمالك يعني دي جنوا حنكش شوي شنتي قالوا أنت هسوق ده واحد يقول قالت النيجوشيشن هنا كجلا وندب بدن سوا على إنه قاركود جوانا ده كان كقاطه صار دراند ريده مركا شنتي قالوا نمو أنا قافر تي ملاين تي دي جلي شوي دي جي جبان مركا شوي ونسي قبلي هتنا أنكش منك ما حد كلا حسوس ترى دكتور سألوك ترى كل تاسبوع سواح بدن لك برا كرو كده بدي جي دورتي قبلي مركا مك دوي بتبعدي ويسو كعدي سديك بتبعدي ka sheekadaasi intii ka dambeysay dadkii way aaminayeen dhig ku shubi karnaa tiraba ila shan qof oo dhamaan xasuustaan dhig ku shubay oo dadkii dhig uga soo qaadi jiray at least ay noqoto wax life saving oo emergency laga gabaxbaxo shilbay ku bartay marka qisadaas iyo qisooyin de far badan oo runtii qaar ka ay ku tambayaan oo wax badan caafimaad iyo roob maray laga ogaan karay ayay ku dhacay aad badan maxsanta dr waan ku soo laaban doonaa runtii iyana waxay ku tusaysaa oo waxay ku dhirigelin karaa ku siisay baahida dalkaagu uu qabo aqoontan aad cil aad soo baratay way ku tusaysay wax badan bay ku riixday san filayo dhaktar tii laakiin wali de sida maxamed go'aan yaa howl adagoo qaran isku maanu qaadin oo rutiyeen wali halka maad gaarin laakiin inta yareen hayno marba mid baan ku dar insha Allah dhaktar waxa iyadu xusitaan la oo runtii in si gaar ah noo taabatay oo inaan ku raadinno ku soo cusuna kamid ahaa taadi makaba yara taabatay oo ah qof ku lefti siinu dareensii wax la galiyay wa nimco waayo gor uu awoodab waxbuu soo celinaya soomaaliland oon labada inaad wax ku baratay aad maaratay aqoon taa sare aad ku yeelatay kadibna saamaxday inaad jaamacad aado aad wax soo bartaad soo laabatay kadibna ilaa meel durugsanad haddana u noqotay intaasuba waxay keensanaysaa waxay ka imanaysaa qofnimo bad qabta oo dareensan wixii lasoo geliyey marka intaad inaad ka abalcisin lafteedu ma fududa dhaktar way taabanaysa dadka kale way arki karaa haddaad adigu dareemin anagu wan dareemaynaa waa mahadsantay dhaktar walaal maxamed aan mar kale kuu soo laabto barnaamijka qiimaha badan marka aad bilowday rajo beer geed beer deegaanka dalkiina halku maray waad garanaysaa xaalufinta lagu hayo falcelinta maaragtay ka timi ama cimiladu si isu bedeshay iyo duruufaha badan ee yimi iyo abaaraha dhacay ee intaba adigaba ku taabtay waynu ka warqabnaa geed la jarayo ayaynu ku haynaa nolosheena muddo dheerna kusoo hay oo ina siisay abaaraha iyo dhibaatada dhacday adigu beddelkii baad keentay wax dir geed baan beeraya bulshada ay ku gaadhay in geedka la jaraba loo xaabiyo marka aad aragti kale ka duwan aad la timaado tirahdo waan falgelinaya caqabado badan baa jira sanadkan dheer ee 500 ee geed aad soo beeraysay caqabadihii ugu adkaayd sanad karto way ku taabteen oo aad kasoo gudubteen ama aad wax ka barateen maxay tahay wallahi caqabadu aad bay badan yihiin moogtahay markaad bulsho aan fahamsanayn ba inaad dirana ka dhex noqoto oo adigu iskaas ku dirto aad hawl welibana iyagu faraha kula jiraan oo welibana waxaa la isticmaalaya waxa weeyaan waa tamar tamarta waxa laygu isticmaalayaana waa dhir marka horta intaanan caqabadaha u gelin anugu waxaan isku haystaa dadka reer magaalkaana u haystaa dembiilayaal sabab waxa weeyaan qofka miyiga ah ayaynu inagu hadee anugu ma aaminsaniya laakiin dadka kale reer magaalka oo dhani ay u haystaan inuu dembiile yahay inuu miyigii dhirtii soo gumaadayo inuu magaransaayey muxuu dharta waxay isweydiinayaan muxuu dhirta u jaraya laakiin wuxuu dhirta u jaray wax weyaan waa baahi inagu reer magaal ahaan aynu qabno oo waxaanu ubaahannahay tamar haddaan caawa samaysanayno casho dee dhuxul baanu ubaahannahay dhuxushina geed isagiina uu soo garaacaya oo innaga baahideennii buu kasoo jawaabaya dad mis markaa innagiiba aqoontii magaaladii bay taallaa miyi ma taallo horumarkii iyo tiknolojiyadii magaaladii bay yaallaa miyi ma yaallo waa in iyagii wax lagu celiyaa oo la gaadhsiiya marka waa sababta aan ugu horto magaalooyinka aanan miyi ugu bixin tamartaan meli inaan miyi u baxo oo aan sababta magaalooyinka uga bilaabay magaalooyinka xog u saar weyn caqabadaha haddaba iga hor yimid waxaa ugu weyn fahamka dadka dadkii baan magaransaayay ku doodaynaa waxaan ma la samayn karaa ama waxaan aniga dee isticmaalaya waxa weeyaan anigii bahdan rajo beer geed beer soomaalilandoo cagaara marka qofka maskaxdiisii geli mayso soomaalilandin cagaar laga dhigi karayo waayo waaba dee dhul abaaraysan waa dhul magaransaaya qofkii markaa wuxuu isweydiinaya halkee baan anigu sidee u odhanaya inaan ka yare dee dhir u meel ka beerbeeraya markaa dadka badankooga almuhim waxa weyaan inuu qofku
isagu gurigiisa ka bilaabo marka waxay wax ku daraysaa uun de Soomaaliland taayna doono inaynu dir cagaar ka dhigno marka tamana miiga uu ku dhigno qodobka qodobkaas oo fahamkii bulshadu caqabad bay ugu noqday een dadka qaar bay ugu raahdaa mashruuc baad ku soo qaadatay waxan cid baa ku maal gelisaa aflagaada kala xitaa la kulma een dadka qaar waxay u haystaan magaran sahay een waxay ku oranayaan oo miyad qashinka Hargeysa dawladdii hoos dayacday ka gurtay oo anigu Hargeysaan kugu noolahay adna Hargeysa aad ugu nooshahay miyad adigu ka gurtay maxaa adiga ku diiday anigu dhir hadaan ku mashquulay waa su'aal kale oo anigu aan dadka iska celiyo marka caqabadahaasi waxay horto mid waa taa dhinaca fahamka bulshada oo runtii aan wacyigeygu aan aad u dhisnayn aanan ku dadaalayno runtii inaan dhisno mid kalena waa maaliyadda kharash uma haysid inaad ku gaadho dalkaagii oo dhan oo goboladii oo dhan waayaan waxaan jecelahay in Soomaaliland markan ka hadlayo dee Hargeysan ku dhashay kama hadlay waxaan doonayaa inay cid walba waxaan uu noqdo dhaqan aynu leenahay oo bulshadii kala oo nolol maalmeedkeena caadiga ka mid noqda in dhir laysweydiiyo oo qofku ku taminiyo goormaa deyrkaaga hortiisa ama albaabkaaga hortiisa geedka taagta markaa sidaan u gaadhsiin lahaa fariinta dee waxay u baahan tahay maaliyad waa caqabadii iga horyimid bay ka mid tahay marka labada caqabadood ayuu baa runtii iigu cuslaa waa si wanaagsan maxamed aan ku soo laaban doonaa bal timaadada iyo barnaamijka waxyaabihii idin kasoo baxay casharaha ka barateen sanadkan dhammaaday kan imika socda ku talagalkiisa kugu soo laaban doonaa walaal doctor qisadaadu waxay si kala daran taabasho u leedahay oo aan qiyaasi karaa qofka marka uu aqoonta caafimaadka soo barto uu magaalooyinka waaweyn tago oo uu dhakhtar ka hawl galo kulliiba dadka in gaarunba la kulmaysa deegaanka uu ku shaqaynayaana waa deegaan kooban ama aan duruuf badan oo qadhaadh sii tusaynin waxay qisadaadu ay taabasho ama maaragtay iftiimin gaara ay u yeelanaysaa halka aad horta ka bilowday shaqada ee ah meeshaad ruqsan oo iyana fahanka loo guud iyo wadciga dhabtay dalkaaga yaalla ku siinaysa isla mar waan aragnaaba markaa tagtay wad ka falcelisay waxaad aragtay xaaladdu sida ay u taallo waxaad curisay bar internetka ah maqaalaad kusoo qori jirtay xitaa waan galooday taswiir baa la socoto xaaladaha waad si tafaasiil hoose ah ayaad u taaban jirtay qisada aad uga sheekayn jirtay barta internetka inaad hirgeliso ama aad samayso maxaa kugu riixaya baad soran kartaa doctor maxayse tahay wixii ugu weyneyd adiga iyo goobta caafimaad aad ka hawlgelisay ay idinka kaalmaysay barta internetku khadra walaal su'aal wanaagsan haddaan ka jawaabo su'aashaadaas markii aan tegay waxaan hore kugu sheegay wixii aan filayay oo ahaa in meeshan aad u hooseyso wixii ka sii hooseeya oo aan caqli ku qaadi karin baa igaga soo baxay saaran markaan anigu joogay 15 tuulo ayaa ku xidhnaa hospital ahaan oo 15 tuulo dadka laga keeni jiray 15ka tuulo waxa laga yaabatay igu dhow inay 60 kilomitir ay jirto dadkii iyo duruufihii iyo waxyaabaha dadka ay ka cabanayaan markaan eegay anigu bay dee dareen gaar ay gelisay marka aniguna markaan shaqada ka baxo waan isku yaro keliyeysanayaa maadaama meeshay tahay meel aanan horo joogin oo aan keliya deedna fikirkii wuxuu igu batay maxay dadkiina la wadaago ayagu dhalatay markaan inaan saaxiibnahay baan hadashar uga sheekin jiray waxaan dadka maxaad la wadaag weydiiyo waa inaan la wadaagno meel aan u mariyaan laayahayo deedna sidii baan ku geliyey meesha magaceeda markaa anigo blogeyga waa health activist baan markaa isku bedelay inaan caafimaadka u dhaqdhaqo marka waxaan u bixiyey blogeyga waxaan u bixiyey nomadic healthcare ama oo af Soomaaligeed yahay caafimaadkii reer guuraaga markii dambe oo fikirka xataa markii dambe aan qorayin titlekaas sababtoon laba waxa ahayd dadkii reer miyiga baahiyahooda keliyaata ila maan yaabin waxa la yaabay sida haddana aan qorshe aan ugu jirnaa masalan Somaliland waxay leedahay national health policy 1 iyo 2 siyaasad caafimaad oo mar labaad xitaa dib loo eegay baa jirtay waxaan leenahay constitution ama dastuurka waxaa ku qoran inuu caafimaadku yahay xuquuq muwaadina oo qof kasta uu xaq u leeyahay maaha baryo maaha waxaynu ka weydiinayno malena maxasan uqo waa xuquuq haddaad xanuunsato in dhakhtar lagu geeyo lagu daweeyo aad hesho daryeelka ugu wanaagsan xuquuqu ku siiyey dastuurka Soomaaliland weyn haddaba markaynu qorsheynayn waxaa la sameeyey Soomaaliland caafimaadkeeda 4 jaro loo qaybiyey
jaranjarada sareysa waxa la yiraahdaa hospital hargeysa iyo braayo boormay magaalooyinka oo ina regioniska oo magaalada waa laga helaa marka laga soo daadago waxa jirta martabadiyadana la yiraahdaa referral health center oo meel wax lagu soo refer gareen kama loo soo gudbin karo abbeeshantida oo adeegyo kan hospitalka ka hooseeya laakiin ka sareeya wixii ka hooseeya oo dhan lagu qaban karo martabada marka laga sii dego waxa la tagaa martabada saddexaad oo ah xanaanada hooyada iyo dhallaanka ama MCHka martabada afraad waa martabada la yiraahdo health post ama primary health unit oo meel hal qof oo daryeela caafimaad hal qof oo daryeela caafimaad la yidhaahdo oo muddo la saddex bilood la tababaray oo isagu dawooyinkan yare afka laga qaadan kara oral ka laydha bixiya qofkiina talas iyo soo gudbiya afartaa marxalado markaad eegto weliba waxaa dejiyey wasaaraddii iyo laakiin waxaan u yaro malaynayaa inay saameynta badan lahaayeen qolooyinkan caafimaadkeena wax ku nagu naga caawiya ee taa UN-ta iyo donorska dadka leena structureka markaad eegto wuxuu ku joogaa tuuladii waxaan ku jirin dhammaan dadkii reer guuraaga boqolkiiba markaan national development planka ka eegayay boqolkiiba shan iyo soddon bay ka noqonayaan bulshada reer soomaaliland dadka reer guuraaga oo keliya marka ruralka la isku idhaahdo kuwii tuulooyinka lagu daray ka badanyaan kuwii reer magaalka laakiin aduu isku daro shan iyo soddon boqolkiiba ka dhigi soomaaliland baabulashankeeda shan iyo soddon ka mid a ayaa waxaad dareemaysaa inaan wax qorsho ah iyo wax siyaasada oo caafimaadkooda ku aadanba aan weligiiba dhicin marka markay yimaadaan baahiyahoodaan arki jiray waxaan arki jiray waxyaabaha qaar haddii siyaasad yar laga lahaan lahaa inaanay halkan gaadhin kas xanuunada caafimaadku wuxuu kaga duwan yahay shaqooyin kale xanuunku wuxuu leeyahay waqti wax ka qabasho uu leeyahay fiican waqti xanuunka ugu fudud adduunyada mar buu fudud yahay marba waxa jirta uu ka baxo xilligu fudeydka lagu sheegla oo uu ku dilaya xataa dawo kasta waxa ku tarinaya daryeel kasta oo golden hourkii uu baaskaray marka dadkaas baahiyahooda iyo sida aan qorsho ugu jirin mar magacii aan ku helay ahaa caafimaadka reer guuraaga marka inaan soo gudbiyoon dadka la wadaago stillna arrinkaas siisii buu taagan waxba lagama qaba halkii buu taagan yahaa maxaa caawimaa ama xidhiidha ah oo sida dad ama dad shaqsiya ama hay-adaha ama dowladda ciddii akhrisatay maaragtay barta internetka oo qisooyinka ku jira ay cad saameyn u lahaayeen ma jira cid kula soo xidhiidhay oo ku taakulaysay way jiri jireen waxaan xasuustaa hooyo la ii keenay waqti waqtiyada ka mid a oo mudila toban cisho ah gurigay ku foolinaysay ilmaha weynaa gaba hooyadaasi definitely qaliin bahayd laakiin ilmihii ku dhex dhintay markii dambe islaama kasoo jiray adigu waxa dhacday hooyadii inay ku dhacay isku furan waxa la yidhaahdo rectovaginal fistula ayaa lagu dhahaa caafimaadka ka hooyadi markii laga keenay problemkeeda qaybna waan xalin karay qaybna ma xalin karay meesha infection baa jira nabar baa jira diigla-aan baa jirtaa waxaasoo dhan baa jira depression baa jira hooyadii ilmihi waa ka dhintay intaas markaa waan ku xalin karay meesha inaan infectionkii ka daweeyo dhiigla-aantii ka daweeyo markii hooyadii kale bogsato markaa sheekadeedii oo kale aan ku qoray halkaas waxaan xasuustaa hooyadaa in meelo badan lacag looga soo diray dibad iyo gudaba looga soo diray lacag badanaan markii dambe siinay lacagta ay ku soo safartay markii dambe hospitaalka guuramaya qows iyadana isagana aan ku xidhnay oo ay sheekaduun intaasun wada gaadhay markaa gabadha hooyadaasoo kale hooyadaas kale markii dambe qows baa fistuladii ribeer gareeyo xidhay dad badan oo xoogaa saasoo kale ay kusoo gaargaari jireen lacaga way jireen ha laakiin at least dee xingaloodoo kale maab kaba kumay jirin mataana tegin ka hor laakiin wabotit on the map somaliland wasaaraddii oo ku baraarugtay dad badan oo ku baraarugay dad badan oo si shaqsiyana wax looga yara qabtayna saataa gabadhaas intaasuba waa abaalcelin runtii doctor haddii aadan dadaalkaa samayn lahaynba ama aada u arki lahaydba inay tani shaqadaadii un tahay oo aada wadato intaasuba ma timaadeen marka tallaabo tallaabo qofba intuu karaya inuu biiriyo unbaa isbeddelku ka imanayaayo qalinkaagiibaad mar labaad aada ugu sii hiilisay dadkaano jazaaka allah baan ku leenahay doctor aad baa u mahadsantahay gabagabadaynu ugu marayna waan kuusoo laaban doonaa maxamed owalaalo qorshaha barnaamijka ee sanadkan sidee baad ama maxaa ku tiri jirtaan haddaad si kalo guudna inoogu taabato maxaad isleedahay barnaamijkani timaadada dhow ama dheer somaliland uu ka bedeli karayo khadra waad mahadsantahay walaal waxaan sanadkan dhammaadkiisii markuu dhammaaday waqti kadib bishii imika dhammaadas aynu ku jirno ayaan waxaan soo bandhignay in aanu leenahay sanadkanna inaanu beerno kun iyo shan boqol marka
صدح شيربان اللي من لعبنا شن تيبقى مركز واحد سكوار هنا واحد بلشدي رنتي قريب كم ده أي براتي كل دق ميسو نلقى فين تنتو لأن يقول كل يو أنت كلام بعد برمي مش كش قيس قابن كرميسو رنتي هذه مركز قدم كتيمة تذدو أما تدير إن أنا يقول أركتهان وحنا مسنا هاي برمي مش كهرتو دير أون مبرنو لكن وحنا سمينا وعيقلين بان سمينا و بلشدي بون سامين رنتي عن كويلا نايو تدت بدن واحد إلا يمكى ay bartayno wajiraano ka qayb qaato qaar iskoodu beera qaar ee barnaamijka ku soo beera marka horta tadhow in uu barnaamijku saameyn ku yeesho dhamaan bulshada Soomaaliland aanu goon oran kareen waa sanadka iyo waa sanadka iyo sanadka in hadii ba ay hirkasho in saameyntiisu mid wanaagsan noqoto ee sidan doonayna maskaxdayada kam aan ka akhrisanayna ay u ekaato in tadheer de wax leenahay wax kaliya oo aan yeesinno halka ugu dambeysa oo aa Soomaaliland oo cagaaraynaynu gaadno maalin maalmaha kamida oo qurux badan oo waxaan la inagu tilmaamo waa saxara weeke ama waa semi-arid inaan ka guurno ay noqoto Soomaaliland ee cagaar oo abaar ka maqan yihiin oo xanuunada xitaa waxyaabaha sababaya ay u sababta ay da abaarta iyo de omska ka dhacay marka halkaas baan insha Allah yixinna marka waxaan maanta santahay oo ku soo laabin doona gabagabada dr su'aal kale oo soo yara duwan dhinacno yar kun baan laan baan rabayna ku weydiyo xaaladda dalka ee caafimaad marka aad istul taagto ana durufaha badan aad u eegtay meelaha kale hadarkiis aad ka shaqaysaa dow caasimad dadka ku imanayaan runtii way ka gadisnaanayaan dadkii bilowgaas saragteen laba way aragnimaad leedahay shaqo kala durugsan xaaladdi dalka si fiican baad uga warqabtaa barsi guud hadda qiimaysa caafimaadka dalka halkuu marayo iyo qodob ama laba aragtidaada maxamed ahanad sleedahay hadii la taabto ama wax laga qabto timaadada dhow xaaladda caafimaad ee dalka halka uu marayo iska bedeli doona maxaad odhan lahayd bismillaahir rahmaanir rahiim xaaladda guud ee caafimaadku runtii markaan ka reebno dayrada waxaan oran karayaa marka loo eego intii jirnay iyo waxaan hayno horta الحمد لله ميل في عبين مرنا مركا انو كرهي بنا دايرادا وكلمة علوس دينا عنا رجاء باريسا لأي واحد دوني انا سكو ميسامو انا هورتا انو وحقب سنيني جيرتو ادي سينتا وحي انا قد يمنا اي جيران ميدوا حقيقة هالكن اي نتاقنا هميالك في عوين غير لين قابسي من نقجرا لما انتين تمام كتايا عفمات كاتي تاي حكومتي كوري حكومتها تجوت لكن هذا أنا مر والبوح بين أوكردي سنة والبوح بين أوكردي ما أنت هذا تقولوا يمكن تقدر بدل تكتب حلا يا بنا كيش الجوب حنانو هو ي حنانة دي هو يدي عرضه ما أنت حلا يا بنا هذا تد مجالك ساتتنا كيش إن نيرسا أما إن مروايف أو حكومة لينكرتا سيدي هرم من هنا يقول لي إنه يصير إنه أساساري حبيت يصير وحبا ما تبصون لكن دو دعبة دانو حد انا تلاب دين انك اقام مني ويجر تا وحان اسلاي هاي هاتي وحلا قابان كاريو نمبر وان ميلاهان اسلاي وحوالا قابان كاريو توحويان وعيبه هوين انو لان هاي كمينا السلماء لان ها مقرن هان باتشت كاما ميساني دين كو بحنا عاف ماتك وحويان بقول كيبا سطح 3% وين سلماء لان وحنو كو بحنا and that's actually a figure أمبون بونينه 2.something وين سعر الدمار كقارك واحد شغالني فور تاي لكن أنا last year تبدي كنت تدوي تمان كي وحن قيب كان نقضي أنا سيبه علي رسالة اللي بسميني ميساني ده تلك السمالة رسالة شو سميني أنت ما رحبنا خورا ورتي ما رحبنا أنا سميني مركا صدح مركا أمبون بونا بقول كي بس صدح بينك وبيحنا قف عارف ما تكيس وحيس وقليا عارف ما تكيس بقول كي بس صدح وبيحنا وات جرانك تاع عارف ما تكيس وقليا بقول كيبا ان ويل هيلث اورجانيزيشن كما دبليو اتش او اه دتك لو دو فريستو ما هي دو دو فريستا عفمت يدنك وقت يد مي سوخ لسنا قاتاي واخ ليلا ابو جدي ديكلاريشن واخ لسنا قاتاي ان وتمدا انو كالي او يران اي بقول كيبا 15 ميزانيه دو كو بخيان عفمت انو بقول كيبا استعمال بخيننا وحنا امسنا هي سيده كو جيرتي بلان قاديدي حكومه هدا جوتا او غامينيا مودن مصبيحه بقول كيبا توان اي دور جرا
inkastoo buugoodu ku oranayay haddana 19 dadkii ololaha buugii fidinayay ay afka ku dhufanayeen inay 19 gaarsiin doonaan. Waxaan aaminsanahay haddii lambar 1 wax laga bilaabi karo in miisaaniyadda ilaa 19 la gaarsiiyo, lambar 2 in shuruuc la'aan baa ina dilaysa, shuruucda caafimaadka iyo siyaasadda caafimaadka hala baas karayo si loogu dhaqmo oo loo kala saaro dadka waxay ku shaqeynayaan, dadka wax dilayaan waxay baran, taas wax weyn bay taraysaa shuruucda. Lambar 3 waxaan aaminsanahay meelaha u baahan wax laga qabto waxaa ka mid ah in scheme yaro insurance oo kale oo dowladda iminka laba sano dambisa abaaraha jiray, dadka wax yar baa laga jiri jiray oo abaaraha ku contribute garee loo jiray, cidna bay dareemin intaa in leeg haddii la siiyo oo laga jaro dadka dhaca caafimaadkiina lagu bixinaya, qof walba caafimaad bilaashu heli karaa. Lacagtaas waxay noqon kartaa lacag ku farkareysa qof kastoo dowladda u shaqeeya ama cid kale in lagu bixin karo caafimaadkooda. aad baad umahadsantay, waa saddex qodoba runtii haddii la falgeliyo nolosha wax badan timaadada dhow ka bedelaysa. Lacagaha laynagu caawiyo ee donor moneyga lada ee qorshaheeda la bedelo runtii sida u socdaan, waa hadda halkan imika ka shaqeeya wayn qaybta programs halkan ogeyna wax badan kaqdin in halkaa inta dib loogu noqdo oo inagu aynu hagno oo aynu inagu hagnay aan laynoo hagin oo aynu cidda wax nasaynsa hagin inagu aan ku bays karayno priority-ga walaal waa fursad muhiima oo aad siisay runtii. Waxaan doonayaa anigu cid kale la hadli maayo, waxaan la hadlayaa dadka waxbartay iyo dhalinyarada, khaasatan dhalinyarada. Doctorku wuxuu la hadlay dowladda iyo runtii dadka kale decision makerska ah oo dhinacii shuruucda u kalaan. Anigu waxaan isleeyahay fariintu kuma koobno keliya meelaha aad anaga iyo doctorka noo soo qaadatay caafimaadka iyo deegaanka, laakiin runtii waxaan fursadan uga faa'iidaysanaya inaan la hadlo dhalinyarada iyo dadka aqoonyahanka ee waxbartay. Anu waxaan aaminsanahay maxamed ahaan in dalka lagi sameeyey qof walba uu waqti ii lumiyey qaarkood ay naftii ku jirtay iyo dhiigoogiiba ii horeen. Marka sabab maan u idhaahdo miyaa waxaa la qabto niyo anigu waan ka qajilayaa qasabada dhaliisha ee dad badan go'ana aniga wayga go'an tahay wygmana iimaana shaqayso. Marka waxaan rabaa in runtii haddii adoolsayn wax la qabto yaana ku shaqaynin qaybta dhaliyeeshu, laakiin waxaan aad garanaysa ee aad leedahay waxuunba qaldan haddiiba aqoon aad u leedahay waa haddiiba aad aqoon u leedahay qabo oo bilow adigu wax ka mida bilow anigu deegaanka lacag kuma qaato kumana shaqeeya shaqooyin kalaan ka shaqeeya, laakiin waqti ka mida waqtiyadeeda firaaqadan baan geliya. Marka dadka runtii inta badan ku mashquula in arrimo uu isaguba wax ka qaban karayo oo fudud wax ka qabto, taa waxaan jeclaan lahaa inay iyaguna dee qayb ka noqdaano, kadibna marka wixii uu waday la xumeeyo dhaliishu way imanaysaa inaad wax dhaliishaa, markaasay ku banaan tahay. Mid kale oo barnaamijkan ku saabsanna waxaan rabaa inaan diro guud ahaan Soomaaliland oo dhan, runtii haddiiba aynu doonayno inaynu wuxuun ku suldaarno isbeddelka cimilada ama abaaraha soo noqnoqonaya, dee waa inaynu wax ka geysanayo wuxuun ku darnaa. Marka waa in lanala fahmaa runtii barnaamijku waxaan wadno nalala eegaa, waana mid muhiima inaad adigu adigoon xitaa barnaamijka kusoo biirin aad gurigaaga ka bilaabi karto. Marka intaasan ku soo aad baad umahadsantay walaal maxamed, waananu ku mahadcelina inaa mar labaad iyo mar saddexaadba waqtiga qiimaha badan aad noo soo hortay, hawl qurux badan oo wadarinimana waad wadaa, allah kugu garab gala adigii inta kale ee dhammaan dhalinyarada reer Soomaaliland kula shaqaynaysaa, Soomaaliland qurux badanna insha allah waynu rajaynayna. Doctor gabagabadii aad baad umahadsantahay, runtii aqoontaada wax badan waad nooga faa'idaysay, weliba kuwa ku taabanaya oo aniga shaqsiyan ma garan karayn miisaaniyadda Soomaaliland inay 3% caafimaadka ugu talagasho, oo filayaa daawadayaal badanna inay ila qabaan ama aysan mooganayn ay moogan yihiinba waa xaalad qadhaadh. Runtii waxaan filayaa in fariimaha aad dirtay ee ugu dambeeya ama qodobadaasu inay cidun gaadho cidda ay go-aanku ka go-do. Aad baad u mahadsan tahay doctor, gabagabada fariinta ama talada ugu dambeysa ee aad direyso haddii ilaahay ka dhigo. Si wanaagsan, marka hore waxaan doonay maxaad yidhaahdo
إن شاء الله باقع جوان كتشوي بنا شخصيا نانو جيت كي بواي قديا كبراوي يعني حلي يو أختي يو يوم بدي شيء إن شاء الله and الله أنا كل قبته وشاس إلهي كل قبته نقطة بين كل يوم فريني عندي ريو أنا سود الرعي لكن ند ومهين وما كتشكو بيا ونسلا يا هي يدنا وع ديب كيري شيء تحقق عاف ماك تدكينو وين وعي عاف ماك أما كنت عيلي هنا عاف ماك ما واحد أمسيه هم بعد وهو تذكرين أنت بلان بدك تروح قراح خيويرين حتى أنا أنت كلامنا واحد مدائين أين هاين دد وبسل إني عفمتك تروح أقول لها أنا بلان بس ده حصل سمعله وحياة بنا ده حكومة دولة اللي بتشتا دي مدة مسؤولية لكن قريب بلان بشر عليه صالحان تدك حتى يحنو صان هكيا عفمت طانانية تحسوا من قفل كحرة ما وحبتك دكتور عادية ما علاجك تجلس ما دور بعض الناس dadkeenu waxaan leeyahay intaad ka adeegaysaan caafimaadkiina ka shaqeynaysa isku hubi horta iyaga laftigood qof kastooba qofka caafimaadkaaga daryeelaya war xaqiiq ku soo baratay ama na xaqiiq ku soo baratay een shahaadada istamaxayta ilaa naftaadi baad ku ahaa waxay sawad ma aha ninkii qabaa ka tolayso kadi saale عدك لا كسرنا إيدك، حتى ترى إن شهادة كي يسولج، حتى قوانا سيشك، لا يسنك عاجيتوس. إن تاسة ديدك كي نسميان، وأنا بدي سندت كان خلاه، يوحى الله أن لسكوب يديري ولسكوب بنشري قرنية لا، وأنا مسني وح وين بأكل ليه، يا. أكوين قادة مسؤولية نفتيس. نفتيس إنه قادة عثمان كي أبي سدورة سنيسو عادية مسؤول كا، هالكوين هيك حبيان لبوشي ها انت كان انا فريني كلواني هروب ديبي ان وان دين مهد علينا يا مر لبادي مر صدحات با داو ديال وحان فيلا يا اني مرتدو قيب تاقون تا مدين عاي كجرا نولاش بلشدا ورنتي قف اللي باو دنكيسا سامين كلها اي فرين تاي كجد بيني يعني واير مودو داين لو داقين انا قلو وحان فيلا ان شاء الله وحي تمرت يدا ان برامج كان كوسو مرتقادني اما ان هورنا كوسو مرتقادني kadibna ku soo marti qaad doono dadkan isleenahay wa tusaaleyaal oo waxa ay nolosha bulshada in uu ka gufeeyeen intii ayagu awoodooda ahaa intaas in ku soo afmeerina barnaamijki doorka aqoonta iyo aqoonyahanka waxa idin la socodsiinaya aniga qadir maxamed ah waxaad ka daawanaysiin muqbahiyaha star tv magaalada hargeysa sida ayaa maana allah assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh حروكه